tifiga caalamiga ee badda cas ayaa u kordhay xaaladda deegaanka ka tirsan gobolka Gabri qaar ahaan dhanka beeraha ayaa waxaanu maanta ku tagnay degmada Geedbalaar oo ka tirsan gobolka Gabri degmada Geedbalaar ayaa ah deegaanadii uu ku caanka ahaa halkankii hubaysnaa ee lagu xoreeyay dalka Soomaaliland gaar ahaan harta reer Cabdillaahi Faruur oo ahayd saldhigii ay deganaayeen ururadii isku xigxigay ee hubaysnaa ee dib u xoreynta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qayb qaatay taas oo ay yaqaanaan guud ahaan mujaahidiinta ururka SNM iyo dagaalyahanadii gaar ahaan galbeedka Soomaaliland ka dagaal galay hadaba tifigan caalamiga ah ee badda cas ayaa u kuur galay xaaladda deegaanka waxaanu la kulmay qaar ka tirsan dadweynaha degan degmada Geedbalaar gaar ahaan qoyskii lahaa harta caanka ah ee ay deganaayeen ururkii SNM ee Reer Cabdillaahi Faruur waxaana ka cabanayaan harta weyn ee Reer Cabdillaahi Faruur oo ay jabiyeen biyo xoog leh oo ka soo rogmaday toga mara degmada Geedbalaar waxaana baaq u direen xukuumadda Soomaaliland iyo kan gobolka Gabeel iyo kan degmada Gabeel oo iyagu dhamaantood ay u direen in hartan loo gurmado si loo qabto dhaamkan harta oo bihaan burburay waxaa kaloo ay baaq u direen hay'adaha caalamiga ah si wax looga qabto hartan oo munaafacaad weyn u leh dadka deegaanka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan markaatii halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan doonayaa in wax nagala qabto harta aad aragtaan hartu waxay ka mid tahay harihii ugu qadiimsanaa araha dhulka ku yaala waxaana baabiyey roobashii daayay ilaa 2013kii awoodaydu inoo saamixi weyd inaan wax ka qabanno oo aanu xidhno waxaan doonayaa sidii wax nooga qaban lahaa wasaaradda beeraha iyo hay'adaha intaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh fara badan ummaddu ka manaafacaadsanaysay laga soo bilaabo 2010kii aanu naga jabnaa taasoo aanu dhaqaalo aan ku kabnaa aanu awood weynay waxaanu ka codsanaa dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland inay si looga caawiso gaar ahaan madaxweynaha gaar ahaan bara saabka gobolka gaar ahaan guddoomiyaha degmada Gabeeley hay-adaha ku shaqala in dadka ay caawiyaan aad iyo aad baan uga codsanaa dhaamkan iyo jiilaal ummadda manaafacaad badan ayuu u lahaa haddii ay noqoto biyo bacdhaamin haddii ay noqoto beero waraab haddii ay noqoto xoolo waraab muddo 9 sano uu naga jaban yahay wax awoodana waa nu weynay saxar barar dhacay awgii iyo duruufo badan oo nagu xirmay awgeed waxaanu ka codsanaynaa in si degdeg waxna looga qabto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh halkan oo dhaamka ah daadkiina jabiyey aanaan helin weli cid naga caawisa muddo dheer kagana shaqaysan jirnay dad aad u fara badan waad arkaysaanoo waa naga adday gacanta ku xidhana markaan toosinaba uu naga daba qaadano waxaan u baahanahay maamulka Soomaaliland xukuumadda hay-adaha iyo intii wax karasaba khaasatan gobolka Gabeeley in si gaara gacanta wax nalooga siiyo oo nalaga caawiyo nalagana kabo dhaamka qaybihiisan oo ilaa halkaa waa bade telefishinka caalamiga ee badda cas Geedbalaar Gabeeley.